بسم الله الرحمن الرحيم مانت وحان ووضاق قدير او اسكا فضوط إلا سعود السيدة قصبه دونا ماشا سوحان قصود دياريه يوغت لاباقان دقو يوغت اه ماشا سوحاي يقجرو حواجي فلفل اي حواجي جاله ما شاء الله تبارك الله بابريك waxaan kaloo ku dari doonaa liin dhanaantaas waxaan ku kaloo ku dari doonaa hadduu ilaa yiraahdo ee kabsar caleen shiidan iyo toon isku soo shiida waxaan kaloo ku dari doonaa hadduu ilaa yiraahdo bisyaroo saliid eh sida aada u jeedaan intaas ayaa marka waxaan sameynaa waan isku qasi doonaa insha allah ee la socda insha allah tabaarakallah si fiican isku dhexgeli kaa si fiican isku dhexgelisa waxaan soo qaadan doonaa hadduu ilaa yiraahdo chickenka chickenkaa marka aan ku shubi doonaa markaan ku shubo waxaan kaloo soo qaadan doonaa hadduu ilaa yiraahdo si fiicanaan isku dhexgelinaa chickenka markuu isdhexgalo aan si fiican qoyaanka aan u gaarsiiyo waxaan ku darsanaa waxyar oo maraq digaag eh qaandadaasoo maraq digaaga ku darsan doono insha allah hadaad rabto cusbo u isticmaal adiga waa kaasaa markaa sidaas foornadan gelinaynaa nus saac waa inaa sugtaa bariiska ay qasan digsiga marka waxaan saara dabka waxyaroo saliidan ku shubay maasha allah tabaarakallah waa qada yar oo degdeg eh degdeg eh ha ka daahin eh adigoo banaanka ka imaato oo daahsanba soddon daqiiqo waad ku kari kartaa insha allah basashi xabad basal ayaan soo jarjaray maasha allah tabaarakallah la socda hadduu ilaahay idmo xawaashida ayaan ku dari doonaa hadduu ilaah yiraahdo wixii aan ugu talagalay meeshaan waxaan ku haystaa caleenta canabka aniiska qarfaha iyo heelka intaas briisku waa inuu markaad aragta adigoo cuninba uu aad iyo aad caraftiisa uu kuusoo gaaraayo si fiican marka waa inaa iskula shiishaa marka saas aa u shiiso oo si fiican isku dhex gala waa maraq digaag waa xawaashka jaalaha iyo xawaashka oo loogu talagala todobada xawaash oo isku darsan oo briiska maasha allah tabaarakallah si fiicana markaad u sameynaysaa briiska aniga isticmaalo uma baahna saliid badan asigaaba maxaa lahaay iska ehba waxaan kaloo soo diyaarsaday kabsar caleen ani kabsarta aadan u jeclahay wax kastana ku jirta ka maqnaada iyo toontii intaas marka waan isku qalajinaa maraba qoyaan asoole inaan briiska ku daro saasaan u qalajiyay sida haddaa ujeedaan waxba qoyaan wala ujeeda saliidii iyo khudradii briiskii oo ii dhaqan ayaan ku shubaa briisku ugu yaraa nus saac ayuu ii soo qasnaa intaas waa afar koob oo briis eh waa afar koob oo briis eh maasha allah tabaarakallah si fiicana marka isku dhexgelinaa marka briiska iyo khudradii xawaashyada iyo wixii dhanaan si fiican iskula dhexgelinaa markay si fiican aan isku gasho dabkan waxaa ii saaran katalka biyaha kulul si fiican u jeedaan waan isku qalajiyay cabaar ilaa iyo saddex daqiiqa le afar daqiiqan aan ku waday waxaan diidaa kamerada biyaha sidaa u jeedeen aad oo u kulul yahay biyaha katalka wixiisoo dhan uu qabaa maraq digaagii cusbo waxoo dhan xawaashadiisa maasha allah tabaarakallah biyo badanna briiskan haddii aad soo qasto uma baahno briisna sidiisa banaan sharaftiisa waxay tahay inaad si fiican iskaga dhaqdo haddana aad qasto markii aad qasto kadib khudradiisa aada u kamisho wuxuu noqonaa briis aan la arkin faraha layska goosanayo maasha allah tabaarakallah waa kaasaa daboolkan u dhiibay markuu soo korana waxyar kadib dabkan u huuri doonaa briiski waa kaasaa jeedaa qaandadan geliya wuu qalalay ma la gadgadinaayo waxaan ku darsaday kalarka fudka oo loogu talagalay briiska iyo labadaas kalaraan ku darsaday maasha allah tabaarakallah intaas ka sameeyay marka waxaan samaysanaa alaab yar oo mar walbaba aan jeclahay aniga inaan ku cunno cuntada sooskan yar waa yoogat saddex qaando oo yoogat eh ayaan waxaan ku shubaa baalka wax lagu
كوب كاس عدو جيدان عاقئة يوغت كان نوعانا استعمالا أنيقا هان تيدا وميت كاس بالدقة كاسان استعمالا وحاميشان قلو إيقو جرو لبحبو بسباسه كبسرير فلفل إيق عسبو انتاس واي بسباسك وعلا بحبو كبسرتي إيه فلفل إيه عصبو وحاك لو سوق عادو دونا هدو إلا يرادو وحير أو سليد أو الليفة سيداد جيدان وحال قاند عمل أيان كدرا وحال ده بحال كانت سمراي غاس إيه دنو لي هاي بسباس نو لي هاي وما انتوا قدر سنة عمرك ما شاء الله تبارك الله مر بنوعنا إذن تسواي سوسكا انت سن قدر سنة إيقو فلان مركا ما شاء الله تبارك الله وحسو قادنا مركا بالك بحلوش يدو مشينكا مركا وحان كدري دونا هدو إلا يرادو وآن أردمان وكلية ليندنانتي وكاسا ليندنانتا ليندنانتي انتا سوا إيدنا وكدر أيا مركا نكدر وانسو شيدا آدي آدو انتظو يكوكسو عانيسا وكنا هدو سو شيدا ويان كيس جلاع واكاسا ويشاس كوشوبا وحكاسو هرانا ميل قال كوشوبا إيه ما شاء الله تبارك الله جيكين كوا يسو بحي واكاسا وادياري ما شاء الله تبارك الله عيشا سوحان كو سميساني قدرة ديار بريس كان انتو ساي إيه سالت كي وسو دوادة جانا كيغا ومعاتيكا أوفيشال هدي أظهر نولا جوكتو ودكو مهاتسان تهي هدي أدكو عصوب تهينا لايقا إيا شيركا سبسكرايب كا هكي إلابن كونو سو دوادة ما شاء الله تبارك الله إلهي هنوض بركة دمانتين وانا مهاتسان تين سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.